halkan waa warbaahinta City. Waxaan hayaa shaashada waa 9 April sanad 2022. Ku soo dhawaada warka dunida. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona hadii Rabbiga awood leh uu saamaxo. Ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanada Bariida iyo Awdheegle oo la dalacsiiyay. Doorashada dalka Djibouti oo si habsami leh ku soconaysa. Gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari oo sheegay in Qandala hadda ay tahay meel ammaan ah oo cid walba ay maalgashi ku samaysan karto. Iyo Mareykanka oo ay ka taagan tahay hadalhayn ka dhalatay go'aan madaxweynaha dalkaas Mareykanka Joe Biden uu ku mamnuucayay qoryaha guryaha lagu haysto. Wararka ciyaarahana waad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo idin. Hagaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan Galmudug, waxaana ay gaareen ciidankaasi deegaanka Labi Dulle, dhabana dhul ku hays, iyo weliba deegaanka Sinidhiqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ciidamadaasi ugu tagay dhiirigelin, waxaana ay gaarsiiyeen raashin. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaana ciidankaasi sheegay in ay mudan yihiin in la siiyo abaalmarino, shahaadooyin iyo weliba dalacsiino. Tabaryarada nimanka iyo ciidanka naga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayay wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadiba waa Labi Dulle. Marka saas awgeed waxay ku caddaynayaan in ciidanku hore u sii socdo xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonayaan xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaadan lahaayeen dalacsiin hadday tahay shahaada sharaf hadday tahay. Dhinaca kalena waxaa la dalacsiiyay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanada Bariira iyo Awdheegle, waxaana markii la dalacsiiyay kadib hambalyo la wadaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu u rajeeyay guul, waxaana sidoo kale uu alle caafimaad uga baryay ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaasi iyo weliba kuwii ku geeriyooday ee baweyne jannadii Firdowsa u weydiiyey. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka, ayaa sidoo kale dhowaan booqday isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ay ku jiraan dhaawacyada ciidamo ku waxyeeloobay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeya oo ka dhacay deegaanada Bariire iyo Awdheegle. Doorashada madaxweynaha dalka Djibouti ayaa ku soconaysa si habsami leh, waxaana codbixinta ama codbixiyaasha dalkaasi ay ka kooban yihiin sida la sheegay 215,000 oo ruux, kuwaasi oo ah muwaadiniinta dalka Djibouti. Ismaaciil Cumar Giile ayaa mar shanaad lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Djibouti, waxaana xilligan la tartamaya garacsade caanka dalkaasi Djibouti oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil Faarax. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Djibouti ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashadan, waxaana musharaxa labaad ee u tartamaya jagada madaxweynaha dalka Djibouti ay ku tilmaameen in uu yahay malxiis doonaya in codka loogu shubo Ismaaciil Cumar Giile oo noqon doona haddii la doorto markii shanaad madaxweynahaasi dalka Djibouti. Ismaaciil Cumar Giile ayaa muddo ka talinayay dalkaasi Djibouti, waxaana haddu ay saadaashu tahay in war kale uu noqdo madaxweynaha. Saakay ayuu ka hadlay xarunta codbixinta, waxaana uu sheegay in wax walba ay si wanaagsan ku socdaan. Walxamdulilaahi nabad bay ku dhacday, walxamdulilaahi dadkuna yacnii si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baa sugaynaa, waajibkeedii waa gutay. Ismaaciil Cumar Giile ayuu ahaa oo mar kale loo saadaalinayo in madaxweyne uu ka noqdo dalka Djibouti. Degan xaabeedka Qandala oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bari oo muddo ay ka taagnayd xaalad ammaan darro, isla markaasina gacan ku haynteeda inta badani ayaan ku jirin maamulka Puntland, ayaa dib ugu soo laabatay, waxaana xilligan lagu waramayaa in ay wax walba caadi ku soo laabteen. Gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegay in xilligan ay wax walba caadi yihiin.
نمان كاس مركي يمادين سامين حوغلي بوغيستين دولة ده هنصاد الباب ده نوالي ججبيي حفيز كي حسابيها والي ججبيي دوكمين تيجي كيت سنة أو مدل لغو رفادة هاي ولا كيدية ولا إلان جري واسكول لحد درين واسكول لحد قصيين وحنا واجه جهين حان كوشي كر عيال كادان ضيع تركو قودنا حبدي لدعين يوغدد كيني قودو ميان ربا وقارنا دحل أن كسمينو قارنا حبدي أن كسمينو مقال هادوا كسوا كواطي حلقي قفساني يندتكو وكي عين وحل تقي بروح حلقو في مجوغين ما انتنا بابليشن كاداركتي ومدحوينها ايو عدو البتاقير ايا باجوغا مركا آد بيقصوا كواطي وحسديك لسديك رواب اللي اللي هو برنامج كاس ودامي هادر مدى قاندلا ايو كاسي احايمي كانبال اينو كسو الله بانو ارمها اللي حريرات دورو شوينكا الصوماليا مقالة مقدشة عاسمة دالك الصوماليا وحا كسو قبل قبل بشر ليسكو فهمي واي كاسي او هرع وهاشر وينه مدح ذا مامول قبل ايدي دي مدح ذا جمهورية دا فدرالك الصوماليا اي وات تشان ايان ايها دورو شوئي دالك حتى ماركي وصاب بحاي ورباهين تا ايه سيقو نقونية اولا هادلين ارين كاسي لكتبش عالم كأي كل دعي وحنا يشغل إن إنسان أقبل كرين وحمود شك صعدا الله بدأ لنا عي وباقين إن أي كود حاجودان سيدي ذلك دور الشيء ودي الحي مشرح ما دخل مع ملقو بلدي هذا أيه كو أمرين إن إنسان مود شك تجي كرين إلا حل وراء لك جارو أري ما هدور شو هينك ما دخل دولة الصومالية وحي وشغل إن إنسان أقبل الدون بشع عالم كمر نبا إن وقت كرنا الله سمايو دور شهل لنا وررنا أي صوماليا كدعضو ذات يكون الحروين كقحوتيك الدداب إيا كاكوما أي صومالي ذا أقيبتوت أي أبي اللابي إن أي إساقا قحان هالكاسي إياقو أوديب وغوصو اللابان إيا قيبا كميدا دالكا كوكالانا كاسي بحايا كينيا أمي عين بيدايا إن أي راديان ميلاكالي أو أي كونو لادان كاكادال مركي كينيا أي صوصارتين قوانا إن مدات الدبا مالموضا لغا قورو حريحا كاكوما إيا الدداب أو ذاتك أغو بادان إيا كونولي أيهين صومالي marka laga tago Soomaalida waxa ku nool dadyo kale oo aad u yar kuwaas oo ka kala yimid dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo xaalada dagaal oo wadamadaasi ka dhacay u soo qaxay go'aankan dawladda Kenya ay qaadatay waxa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya kaasi oo muddo 7 maalmood u qaatay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootiga ee marka magacyada la soo gaabiyo loo yaqaan UNHCR وحكرنا لطيحة ظلهاين بدن سياسيين تقاري دلك كينيا ايانا ارين كان سوين اوغهور يميد تاس ايانا دلسي ان محكمة دا دلك كينيا اي قادتو طلابوكو ادن ان متحل بلقه لوديقا قوانكي دولدو اي كدونيسي ان لغو حرو حرياها كاكوما اي الدداب اي دلك كينيا او صومالي بدني اي كنوليين دادك او درسا اريماها افريكا ايا او آنينيا إن كينيا أي كعروتي قوان كي محكمة دا أي سي جي أي كو أغلاتي إن أي كو قادو دعوة دا لحر تكيس كبادا سوماليا إيا كينيا أو كينيا أي كعضر دارتي إيادا أو أصبا بينيسا أرمو لحرنا كورونا فيروس أما عابوقا دادك هالليغي إيا كوفيد ساقال إيا طبان إما كان مريكان كا مدحوانيا دالك مريكان كا جو بايدن أيا قميس دي لصو دعفاي وحا أو شاقي إن دالك مريكان كقلالا ساحية لباتوين كدعا إنتا بضان أي سبب ويهين قرياها يرير كاه إيه قرياها لنكتو تهاس أيانا قليسي هذا الحين بضان سياسيين بضان أو قداشي دالك مريكان كإيه موادنين بضان أي هذا الكامد حوينها كهريمت كاس أو ناوعية دستور كدالك ما داما دستور كمريكان كوو قلانا يو موادنين تدالك هسئين أي حيسان كران هوبكا يرير كاه si ay isugu difaacaan waasada dastuurka uu qorayo hadaba way adkaan doontaa go'aanka Joe Biden uu qaatay fulintiisa inkasta oo xaaladda ee hadda ka taagan dalka Mareykanka ee la xiriirta in mararka qaar ay ka dhacaan qalalaaso dhinaca amniga ah loo aaneynayo Joe Biden ayaa arrinkan u sababeeyay in masiibo ay ku tahay Mareykanka waxana uu yiri gun violence in this country ان rabshadaha qoriga oo sababo oo gudaha Mareykanka ka dhaca waa masiibo and it's an international embarrassment dabcan Biden masiibo ayuu u arkaa laakiin siyaasiyiin badan oo dalka Mareykanka ku nool iyo muwaadiniinta Mareykanka falcelin aan wanaagsanayn ayay arrinkaasi ka muujinayaan qabiil dambe warka dunida ee warbaahinta City aynu soo gaarnay bal imi kana aynu eegno wararka ciyaaraha ان عاوة دي بقر علي او كنغضو كوب يطبانك اما شانتا ساعي عاوة وعاوة دا عيار الدونا ان عيار تا بريمير ليغا لباكو حوت او اهد او علوس وولفيس ايو وليبا كوحدة كلي
Fulham adina akalana laliyaha Spanish ka waxa wada dheeli doona en house ka iyo LG dabcan ciyaarta labadaasi adina ala liigaha iyo Premier League ka soconaya labaduba caawa waa ay xamaasad badan yihiin gudaha warka dunida ee warbaahinta City intaas ayaan ku soo gabagabeynaya warka waxa idin la socodsiinaya aniga oo shaasha intaan ku kulmidana warkan warxiga waxaan idin kaga tagayaa warsan iyo warsan wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.